calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombel ka furo daawararkii ugu dambeeyay waa duurnimo khamiis ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble oo dagaal toos ah la galay midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina qorshe xasaasi ah degaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen Roble ee xilgaarsiinta ayaa taatik cusub u dejiyay si fil la Soomaaliya uga yareeyo awoodda mucaaradka oo maalmihii dambe mid xad dhaaf ah lagu sheegay wasiirka koobaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Roble ayaa la kulmay wasiirada ugu awoodda badan xukuumadiisa kuwaas oo ay beel ahaan isxigaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiirka kale oo ku heyb ah madaxdii hore ee qaranka sidoo kale u badan beelweynta hawiye oo ka mid ah wasiiradaasi ayaa ra'iisul wasaare Roble waxa ay ka wada hadleen qorshahani cusub si loogu guuleysto midowga musharaxiinta mucaaradka oo Jimcaha la filayo in uu madaxweyne farmaajo ka jiifan waayo barnaamijkooda ila wareedii qaar ayaa warbaahinta u sheegay in sidoo kale xildhibaano kulanka ay ka qayb galeen isla markaasina ka soo jeedo beesha madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya wasiirada ka tirsan xukuumadda Roble sida Xundubey wasiirka amniga ayaa durba bilaabay hoosha loo xilsaaray oo ra'iisul wasaaraha u diray iyagoo la kulmay siyaasiin ku heyb ahay madaxweynayaashii hore ee dalka si halkaasi loo kala furfuro waxa ay ka dalbadeen in ay ka qayb qaataan baajinta barnaamijka la qorsheeyay ee ka dhacaya taalada daljirka daasoon maalinta Jimcaha ama berita si kastaba ha ahaatee lama oga waxa ay kala kulmeen maadaama Roble oo doonaya inuu si toos ah ula dagaalamo hase ahaatee ciidamadii ugu badnaa abid ayaa la sheegayaa inay urursanayaan midowga musharaxiinta mucaaradka si ay naftooda u ilaaliyaan wararka qaar ayaa sheegaya in saacada kadib dowlad saaraya magaalada Muqdisho gabi ahaanba isla markaasina la hakinaya gabi ahaan isku socodka dadka iyo gaadiidka si halkaasi barnaamij ugu dhicin hase ahaatee lama oga qorshaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo saacad walba shiraya isla markaasina qorshe fiican degaya dhinaca kale fadeexad ugaas xasan oo la xaqiijiyey inuusan u geeriyoodin caabuqa 19 sidee wax u jiraan waraaqo isdaba socda ayaa lasoo saaray qoraal ay soo saareen isbitaalka Madiina iyo taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey sababta keentay dhimashada allah u naxariistay ugaas xasan ugaas khaliif ugaas Roble oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho habeen hore warqadahani waxaa lagu xaqiijiyey in ugaaska uusan u geeriyoonin cudurka caabuqa 19 oo markii hore la sheegay inuu sababsaday sida lagu sheegay qoraalkani baaritaanadii la sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in ugaas xasan uu u geeriyooday wadna xanuun degdeg ahayd dhaqaatiirta caafimaadka iyo laanta baarista dembiyada ee booliiska Soomaaliya ayaa geerida ugaaska kadib bilaabay baaritaano si loo ogaado sababta keentay dhimashadiisa ugaas xasan ugaas khaliif oo ahaa ugaaska beesha xawaadle ayaa habeen hore ku geeriyooday hotel uu ka deganaa magaalada Muqdisho ugaaskani ayaa ahaa ugaas caan ah isla markaasina ilaa Soomaaliland meel kasta looga soo tacsiyey ugaaska oo fadhigiisa ugu weyn ahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday halkaasi meydkiisa ayaa la sheegay in maanta loo qaaday gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaanka Halgan oo lagu aasayo halkaas oo ay degaan qoyska reer ugaas ee beesha xawaadle isla markaasina qof kasta ugaas soo mara lagu duuga halkaasi si kastaba ha ahaatee shaki badan ayaa ku gadaaman dhimashada ugaaska allah u naxariiste lama oga sababta rasmiga ee uu geeriyooday dadka marka hore waxay yiraahdeen caabuqa 19 hase ahaatee wadna xanuun ayay ku sheegeen isbitaalada qaar dhinaca kale waa imisa tirada ciidanka gorgor ee laga qayliyey isla markaasina weeraray madaxdii hore ee Soomaaliya iminka ku faanayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo baaritaan ay sameysay calansida media ayaa ku ogaanay tirada ciidanka gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka qaylo dhaamiyeen madax badan oo ka tirsan maamulada dalka iyo kuwa mucaaradka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa habeen dhexdaasi ama habeenkii axad ah magaalada Garwe ka sheegay in aysan xamar tagi karin sababtaani waxa uu ku sheegay in ay ku adag tahay in Al-Shabaab iska ilaaliyaan iyo inay iska ilaaliyaan ciidanka gorgor sidoo kale tirada ciidanka gorgor ayuu sheegay in ay badan yihiin balse waxa uu ka gaabsaday in uu shaaciyo tirada isagoo sabab uga dhigay in uusan cabsi gelinaynin dadka shacabka ahi calansida media ayaa xog ka heshay madax ka tirsan gorgor iyo taliska wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegaysa in ciidankani ay u dhexeeyaan 1,500 ilaa 2,000 oo askari sidoo kale saraakiishan xogta ka helna ayaa sheegaya in ciidanka ay ka mid yihiin ciidamada ugu qalabka iyo tayada wanaagsan Soomaaliya waxay haystaan hubka culus iyo midka fudud oo casri ahi gaadiidka gaashaaman oo qaarkood rasaasta karin iyo tababar casri ahi waxaana soo tababaray isla markaasina qalabeeyey dowladda Turkiga ciidanka gorgor ayaa ilaa hadda geystay 3 weerar oo kii ugu dambeeyey ka dhacay 19-kii bishaani magaalada Muqdisho
weerarkaasi oo lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed maadaama farmaajo iyo Turkiga saaxiibba yihiin ciidankii lasoo tababaran oo iminka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ku faanaya islamarkaasina waxa uu doonayaa bannaanbaxa berrito inuu u adeegsado mar kale fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xug xasaasiya dowladda federaalka Soomaaliya oo xirtay wadooyin hor leh iyo ciidan aad u fara badan oo lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Muqdisho wadooyin hor leh ayaa saaka dadka reer Muqdisho ay ku waabareysteen kuwaasoo ay xireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo aad u fara badan ayaa maanta oo Khamiis ah lagu arkayaa wadooyinka Muqdisho wadooyinkani ayaa muhiim u ahaa isu socodka magaalada waxaana lagu gooyay dhagaxaan iyo biro si gaadiidka aan halkaas u isticmaalin islamarkaasina qof kasta halkaas laga istaajinaya arrintani oo salka ku haysa baaqi ay midowga musharaxiinta mucaaradka shaaciyeen ee ahaa in jimcaha soo socdo ay qaban doonaan dibadbax kale oo ka dhacaya daljirka daasoon islamarkaasina shalay ay ku dhawaaqeen mar kale in aysan joojin doonin dibadbaxa magaalada Muqdisho ka dhaci doona maalinta jimcaha ay soo socoto meelaha ay dowladdu xirtay waxaa ugu horreeyo ama ugu weyn waxaa ka mid ahay waddada gasha garoonka diyaaradaha ee aadan cadi magaalada Muqdisho waddadaasi oo lagu jaray biro iyadoo diidaya gaadiidka u socda dhinaca garoonka diyaaradaha islamarkaasina la baarayo durba Muqdisho waxaa laga dareemayaa culays ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda dhinaca dowladda islamarkaasina qof kasta su'aalo lagu weydiinayo saaka oo Khamiis ay waxaa la baarayaa gaadiidka iyo dadweynaha oo ay su'aalo weydiinayaan ciidamada wadooyinka taagan islamarkaasina halkaasi waxay ka cabsanayaan in xaafadahaasi ama deegaanadaasi ay kasoo agdhawaadaan dadka bannaanbaxa dhigaya maalinta jimcaha ah islamarkaasina qof kasta su'aalo la weydiinaya intay u socota maxaa doonaysaa iyo intee degan tahay si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ilaa caawa waxaa la filayaa in ciidamadii ugu badnaa abid kuwa gorgor iyo kuwa waran halkaasi ay soo dhoobaan islamarkaasina maalinta jimcaha ah ee ka hortagaan bannaanbaxa ay iclaamiyeen musharaxiinta mucaaradka lama oga musharaxiinta mucaaradka ilaalada ay wataan iyo waxaa halkaasi ka dhici doono fadlan la joogo calansida media daawo wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo dibadda dhinaca kale kulan ay yeesheen in dhacday iyo musharaxiinta oo la isku fahmi waayey sida ay calansida media u sheegeen xubno sarsare oo ka tirsan golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxaa hotel jaziira ku kulmay jeneraal sheikh yuusuf maxamed siyaad in dhacday iyo mas-uuliyiin ka tirsan midowga musharaxiinta jeneraal in dhacday ayaa la sheegay in hotelka ugu tagay xubno ka mid ahay midowga musharaxiinta isagoo ka raali geliyey hadal uu warbaahinta ka sheegay saacado ka hor markii la weeraray madaxweynayaashii hore ee 19ka febraayo jimcihii lasoo dhaafay weerarkaasi oo ka dhacay taalada daljirka daasoon iyo hotelka ay deganaayeen madaxdii hore soomaaliya jeneraal indhacadde dadka uu la kulmay waxaa ka mid ahay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xuseen guuleed daahir maxamuud geele iyo madaxweynayaashii hore isagoo mid mid uga raali geliyey hadalkiisii oo noqday qodob ay dowladda soomaaliya u cuskutay weerarkaasi islamarkaasina sheegtay dadka halkaasi ku soo bannaanbaxay inay sheegeen wax dowladda kama jirta dalka taasina dowladda ay ku soo weerartay inkastoo jeneraal indhacadde si gaar ah ula kulmay madaxdan islamarkaasina ka cudur daartay hadalkiisii ayaa haddana ila wareegyo muhiim ahay waxay noo sheegayaan in uusan jirin kalsooni ka dhexaysa mucaaradka iyo jeneraal indhacadde waxaa cad in ay bidixda isku salaameen ama ay kala faaruqeen maxaa yeelay waa la kala shakiyey haddii uu mar shaki yimaadana waa eber ayuu yidhi mid ka mid ahay mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka oo si hoose warkaasi noo soo dusiyey dowladda soomaaliya ayaa dhowr mar sheegtay in hadalka jeneraal indhacadde uu muujiyey qalqal badan waxayna dusha u saartay mucaaradka iyadoo uu weli shaki badan ku gadaaman yahay sababta hadalkaani ka keentay indhacadde oo isla markiiba goobta ka tagay markii uu hadalkaasi sheegay taas oo la leeyahay in filla soomaaliya ay soo adeegsatay isla markaasina inay macquul tahay lacag la siiyey sidaasina uu ku dhawaaqay durbadiina halkaasi isaga tagay dhinaca kale go'aan iyo digniin laga soo saaray amniga magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug wasiirka amniga gudaha axmed macalin faqi ayaa magaalada dhuusamareeb shir ku guddoomiyey kulan todobaadlaha ahaa ee amniga waxaana fadhiga ku sugnaa saraakiisha amniga caasimadda maamulka degmada dhuusamareeb guddiga amniga baarlamaanka galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood diiradda saaray sida ugu habboon ee loo xoojin karo ammaanka guud wasaaradda amniga ayaa kulanka ku shaacisay in aan la aqbali doonin soo gelinta waxyaabaha maanka dowriya ee gudaha deegaanada galmudug iyo in guryaha laga kireeyo dad aan ogolaasho ka haysan laamaha amniga isla markaana aan marin hubinta hay-adaha qaabilsan howlahaasi wasiirka amniga galmudug axmed macalin faqi ayaa sharaxaad ka bixiyey go'aanada ka soo baxay shirkaasi ayaa sheegay in sidoo kale aan la aqbali karin in hub sharci darro ahay lagu dhex qaato gudaha magaalada dhuusamareeb amaradan la xiriira dhanka amniga ee laga soo saaray magaalada dhuusamareeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili bilihii lasoo dhaafay ay dhowr jeer weerar hoobiyaal ahi magaalada ku soo qaadeen ururka al-shabaab ee khalqal geliyeen magaalada xilli uu ku sugnaa madaxweynaha xilligiisa dhammaaday ee farmaajo
calan sida media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.